markii hore qulba dheer aan filkisan ku jeediyey wax badan aan sheegnay, waxaas waxaan u malaynaa dad badan inay fahmeen. Haddii waxaan rabaa inaan ilaahay idin mahadceliyo, kadibna idinka reer Mandera oo na doorateen, kuwiina doorateen iyo kuwa kale oo election seat sharaf ah nabad ah ay kuraha ku rideen oo maantana alxamdulilah ninta isku imaanay, waxaan rabaa inaan idin raajiyo insha allahu baalan aan qaadnay waqtigii electionkii. Waxaan aadnay constituency kastan aadnay, tuulooyinkan aadnay, baalana culus aan qaadnay. Insha allahu waan dadaalaynaa. Waxaan rajo qabaa inaan baalan arrimahan qaadnay aan ka soo bixi doono insha allah. Waxaa naga codsiya sheekh imaamku markuu bilaabay aayaddaas ku bilaabay ee aayaddaasna way taabatay sida runta. Markii labaad inaan kitaab qur-aanka la ii diibay oo la socotay inaan malaynaa kitaabkiina markaan qaaday oogo culays weynaan dareenay oogohay meeshaan noqdeba. Marka waxaan idinka codsanaynaa ciidanka codsanaya duceediinna culayskan faran badan aad noo dhiibteen oo aan qaadnay inaad noo ducaysiin sidii ilaahay subxaanahu wa tacaala noo fududayn doono insha allah. Tan labaad, ani waxaan baaban qaaday inuu dowladdan dhisi doono oo dowladda cadaalah oo nin kastaba kuraha noo soo riday iyo kuwii noo soo rodeen inaan u adeegi doono sidii cadaalada. Cadaalada sideedaba nin kasta wuxuu ku arkaa si kala, laakiin waxaan dilaalaynaa inuu services oo reer Mandera dan, constituency dan iyo ward kasta insha allahu aan mideyni doono insha allah.